أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتهاي مع السند كسود وادا ورقا بينا مع أعلن سيدة ميديا وهابين نمو اسنين سوغل اي سوغل بحساسي اي نوسو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي يبنام بيحي اللوغ سوهر جيري مدح ويني وري سوماليا محمد عبد الله فرماجو او قبي اهام بلا ممنوعي اسلام مركاسنا علي جيب كجري او سوهان جبي ان قبل كبرادر لسوهي ديست او قلاشو سي ان او اغانو عدد بنام بحا سمين ايسا دادك كسو قيب قلايا كلان كي ماانتا كرد عي حرونتو قبل كبنادر اللوغ هدلي امنيق عاصي مدى ايا وحاشر قدومين ايا علي عبد وردار علي جيب كجري اوه قدومي كوحيقين كامنيق يا سياسة مامول كقبل كبنادر kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiyasha degmooyinka Muqdisho iyadoo la iska wareystay sugida amniga iyo sidii loo sii adkeyn lahaa xilli doorashada iyo howlaheeda ay dalka ka socdaan shirka markii uu soo dhamaaday waxa saxaafadda la hadlay gudoomiye Cali Jaa ku jiray isagoo sheegay in amniga doorashada ka dhacaysa Muqdisho ay maamulka gobolka Banaadir u xil saaran yihiin isla markaasina wax aysan fasaxin halkaas laga sameyn karin waxa uu yiri waa qasab in la ogaado meesha lagu qabanayo dadka ka soo qayb galaya tiradooda iyo in fasax laga qaato maamulka gobolka Banaadir sidoo kale gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Jaa ku jiray ayaa mabnuucay dibadbaxa mucaaradka ku dhawaaqeen 13 bishaani oo ka dhici doona magaalada Muqdisho oo ku asteysan maalinta Khamiista ee soo socota isagoo sheegay in aan la aqbali karin iyadoo fasax laga haysan maamulka gobolka Banaadir si kastaba ha ahaatee hanjabaadda iyo mabnuuca uu soo jeediyey Cali Jaa ku jira oo ku magacaaban sugida amniga gobolka Banaadir miyuu ka hadli doonaa wasiirka amniga gudaha ee federaalka Soomaaliya 300 milyan iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhinaca kale kooxo hubaysan oo aan heebtooda la garanaynin ayaa waxay xalay saqdii dhexe magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ku toogteen laba wiil oo walaalo ahaa labada wiil ayaa midkood u geeriyooday halka mid kalena uu soo gaaray dhaawac xoogan kadib markii xabad lagu dhuftay ay ka baxday madaxa dhinaciisa kale sida ay sheegeen ehelkooda labada wiil oo lagu kala magacaabi jiray laa u naxariistay Xamse Axmed Naasir iyo Axmed Xabiib ayaa ahaa dhalinyaro iskood u shaqaysata oo xamaalato ah xilliga la tooganayay ku sugnaa afafka hore ee gurigooda caruur ayuu ka tagay hooyo ayuu ka tagay mid guriga ayuu ka imaaday guriga xaaskiisa ayuu u socday waa la dhaawacay midka xagga lagu dilayna guriga hooyadiisa u socday si xalay hooyadiis iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ula seexdo ayuu yiri Ismaaciil oo ah wiil la dhashay labada walaalo oo la hadlay telefishinka goobjoog waxa uu intaasi ku daray dhalinta Soomaaliyeed waxay maalin kasta u dhimanaysaa si micno darro ahi oo bilaash ahi dowladda Soomaaliya wax jawaab ahi kama bixiso dhacdadani xanuunka badan ayaa qayb ka ah amni darrada muddooyinkii dambe ka taagneed degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo wajahayay dhibaatooyin isku jira dil iyo dhac aad u xoogan Kaaraan ayaa muddooyinkii la soo dhaafay ka mid ahayd degmooyinka ugu badan ee laga soo warinayay falalka amni darrada ah waxaana ay qayladaan ka soo yeeraysaa shacabka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ma jirto wax waraayo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan dilkii xalay saqdii dhexe loo geystay labada wiil ee walaalo ahi degmooyinka qaar amni darradaasi ayaa laga sheegayaa Cali Jaa ku jira oo ku magacaaban amniga gobolka Banaadir keliya waxa uu xoog sheeganayaa in bannaanbax la qaban karin loogana soo horjeedo madaxweynihii hore dhowaanay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo haddii uu amniga ku magacaaban yahay shacabka dhalinyarada maalin kasta iyo habeen kasta si gardarro ah loo dilayo miyuu wax ka qabto waa ka markii bannaanbax uu maqlo soo boodayo kana hadlaya amniga in uu mas-uul ka yahay kaa iyo kuwa lamid ah ayuu doonayaa madaxweynihii hore Soomaaliya in ay shacabka Soomaaliyeed u shaqeeyaan waa hadii laga yeele fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Gurceel iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa halkaasii ka soo baxay ciidamada booliska iyo kuwa gorgor ayaa halkaasii jufiska dhigay wararka naga soo gaaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inuu halkaasii ka socday muddo saacado ah dagaal u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dawladda Soomaaliya dagaalka ayaa waxa uu dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Galmudug iyo ciidamadii gorgor oo magaalada Gurceel loo geeyay dagaalkii lagula jiray kooxdii Ahlu Sunna wal Jamaaca israsaasaynta ayaa ka dambeysay khilaaf ka dhashay askar ka tirsan ciidamada gorgor oo ka mid noqday dadda ay xireen shalay ciidamada booliska laguna eedeeyay falal amni darro ah in ay qayb ka ahaayeen ciidamada ka tirsan kuwa gorgor oo ka carooday xariga ciidamada kale ayaa gudaha u galay degmada Gurceel taas oo keentay inay isku dhacaan iyaga iyo ciidanka booliska ee saldhigga degmada Gurceel isla markaasina dagaal xoogan oo halkaas ka dhacay sida ay dad goob joogayaal u xaqiijiyeen warbaahinta dagaalka ayaa waxaa ku dhintay laba askari halka laba qof oo kale oo mid ka mid ahay shacab ay ku dhaawacmeen halkaasi wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya gabar goor dhow jaamacad soo dhameysay inay halkaasi ku dhimatay
wararka ayaa waxa ay intaas ku sii darayaan in labada ciidan ee dagaalamay ay wali ishor fadhiyaan waxaana ciidamada gorgor ay joogan agagaarka shirkada Better One halka ciidanka booliska ay ku sugan yihiin saldhiga booliska ilaa dhabarka dambe ee quraca maqaayada Xadiyo Cad si kastaba ha ahaatee baraha bulshada ayaa lagu soo baahiyay dagaalkaasi oo aad u xoogan isla markaasina hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanaya si kastaba ha ahaatee waa markii labaad ee ciidamada booliska iyo kuwa gorgor ee isku dagaalan magaalada Guraceel madaxweynihii hore Soomaaliya Dowhane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa si sharci darro ah ciidamadii aadka u tababarnay ee gorgor ee loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab markasta ku daabulo dhuusamareeb isla markaasina garab ku siinaya madaxweynaha galmudug jaab ku jira Axmed Cabdi Kaari oo qorqor isla markaasina ciidamada Guraceel ayaa lagu eedeeyay inay dhac xoogan u geysteen dadka shacabka ah ciidamada booliska ayaana soo xiray waana u soo gurmadeen maanta dagaal ayaana ka dhacay halkaasi dhinaca kale ciidanka amniga oo weeraray guri Muqdisho ku yaala oo lagu beero daroogada ciidamada booliska saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa xalay howlgallo ay ka sameeyeen xaafadda Tokyo ee degmadaasi waxay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya iyo dad la sheegay inay ka ganacsan jireen taliyaha saldhigga booliska degmada Howlwadaag Najiib Cabdi ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamadu ay howlgal qorshaysan ku fuliyeen guri lagu dhex beeri jiray maandooriyaha xashiishka ahi sidoo kale muuqaalo laga soo duubay gurigaasi ayaa muujinaya fuustooyin lagu qasi jiray maandooriyaha calaqa oo ciidanku ay gacanta ku dhigeen taliye Najiib Carab ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dadkii beertay ee ka ganacsan jiray maandooriyaha sidoo kale xogta lagu fashiliyey shabakadaani ayuu sheegay inay ka heleen dadka deegaanka ahi taliyaha ayaa aad ugu mahadceliyay dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag gaar ahaan xaafadaasi xalay lagu qabtay muqaadaraadka ee Tokyo wuxuuna sheegay in dariska gurigaasi ay fashiliyeen maandooriyihii lagu diyaari jiray halkaasi si kastaba ha ahaatee maandooriyahaasi ayaa dadka shacabka ahi lagu dhibaateyn jiray asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cali sidan media allah idin xafido allah idin xafido allah idin xafido waa cabdikariim murseme aadan odaygii ka soo hadli jiray waqooyi ilaahay idin xafido idinka iyo waxay idinka soo hadlaba ninkii gacan ku dhiig lahaa weli meeshii waa ku jiraa xasaanada la saarayo iyo waxa meesha loogu hayo nin gacan ku dhiig lah la garan maayo dadkan caqligu sida uu ka yahay la garan maayo ciidamadiisii afka dembiga sameeyey saraakiishiisa wuu dirsaday waa nooli iskaga taga buujka marku baadhistii ogaaday waxaa ka maqan hal abuurka ka maqan dadkan iyo waxaan hindisahan sida wax loo hindiso way ka maqan tahay waxaan leeyahay war waxa kan waxbaha cisaynini waxaan dhegta soo qabtan oo maxkamad saara waa gacan ku dhiigli allaale wixii qarxiya ahaana ku eedeeya ila isagaaba sameeyey ka dambeeyey malin alla maanta la sii khilaafo xamar dilku waa ka joogsada beenna maaha taasi markhaatiga horta halkaa ka ogaada dadkan foorora ee kala dhuumanaya ee dadkoodii la laynayo soomaali kii hallaaba maxaal dad halkan ka hadla soomaali bay leeyihiin soomaali war soomaali kala tagtay isuna imaan mayso yalaydin soomaalisa tahay lafihiina lafihiina ka taliya qaranka amnigee la sheegayo muxuu hayaa hal sano xaraan ku joogay yaaba uu idmayba inuu abni iyo maamul bahga hayaba hal sano xaraan idi ku haystaa oo aydan ka hadlay waruuxa meesha ka soo saara haddaad ilaahay garanaysaan oo aad dad islaama tihiin waxa iska soo saara aan dheg xumad ku disheen kuwan dhuhlaynaya ee meydka soo booqanaya ee maxanku dhahday irsiqa u raadsanaya kadabkiin godhe kadabkiina la goo hawyaha laalush qaatayaasha ah ilaahay kadabkooda ha gooyay ra-iisul wasaarihii bay labada xiliyood iyo lugaha ku dhigsan yihiin way isdhinac taagi lahaayeen maalin hore
هدي إلى هذا نوان فرح سنة هذا البوم بتشوجين بقى كم بتشيلين وحوجية وحية كم ضو وسخي إني شيران وسخ ذا سو مالن بقارو يارنا يا ذر نفط أو كشيا كيني حوي يولجي يأليه وسوتش بهذه اللي هذا هدي لا قصاره بين إدين شيء جماعي سيدي نسيت بروح سوتش بهذه اللي ورنا يا كرسي كتل كأني جمد حوينك يعني سيدان وحن إدين شيء كجرن مايو وحن ماشي كسارة كبرنا بحا تصا وحاوي هاي يا عمي كان يا واحد لقاها الله يانا هنا يا الاهدين انتو نكني ماشي كتشرو انا واحد دور شاو انا قبانا انا يا واحد الله غير نقبع حياة بمجران يا قف كان ماشي هلا قصو صارو تيادا كلا ومرودكي على الشباب والشباب اصلا مرود كو دي وي تليوه دي وي استاف كيسو حوي على الشباب واحد ما ضو مقاعدة ولا بحي وعلى الشباب كي يسوقوا اليهودي باش عالم كما يلاهدان ننك نار ماشا نوك هايسان وعلى الشباب كيف يجي سبا واحد تير يا ما انت قولا يلاهدان انت صابك صار الهيد بي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت سنك قتل الله يدن حفظه دقائستو اوغو هدادان حلقة خيبك النقون وحاد خيبك تهي دباتة دلقاء